Okay, qodobka waxaan uga sii gudbaynaa waxa la yiraahdo cawaaiqu taghayyur. Qofku inuu isbedelo oo wanaagga intuu iska bedelo uu xumaha iska bedelo wanaagga isu bedelo uu kor u socdo uu guulaysto maxaa hor istaaga? Waxyaabaha hor istaaga sawirka idin muuqda oo arkaysaan wuxuu qofku doonayaa inuu qoro ama uu guul gaadho. Qalinkan iyo buuggani waa cibaara, waxay tusinayaan najaax, laakiin intaasoo katiinadood baa ku xidhan. Katiinadahaasuu ka kicilaya, katiinadaha inaad ogaataa nooca yihiin waxay kugu caawinaysaa inaad furfurto ama aad ka digtoonaato. Kow, marka koowaad, waxyaabaha cawaaiqa ka mida laa yashcuruuna bilqudrati cala atagyiir, dad fara badani maba dareensana inay awoodi karaan inay isbedelaan. Ma dareensana inuu isbedeli karo. Waxaad arkaysaa qof baa dhow muddo kadib cawaaiqu taghyiirku dadkay qabsadeen 20 sano 30 sano kadib baad arkaysaa isagoo bertiisii fadhiya, xaraf isagoon u kordhin, shilin u kordhin, hadduu dukaan yaraystay dukaankii yaraa dhex fadhiya. Mundo cuquud 30 sano kadib baa laga yaabaa la kulanto, war maxaa kugu dhacay hebelow, adduunyada sodon kale dhaqaaqdaad maxaa la aqoon, la dhinacba uma dhaqaaqine. Marka waxaa laga yaabaa in cawaaiqdan soo socota midkood haysato. Maalan, laa yashcuru bilqudrati cala taghyiir, inuu awoodi karo inuu wax iska bedelo ma haystaba. Wuxuu leeyahay allaahu aqwa, ilaahay baa wax bedele, annagu ma annagaa markaa wax isbedeli karana. Wixii la keenaya ilaahay baa keene, qadarka dabadeed alqadaa walqadar buu cuskanaya. Waana qalad arrinta noocaasi. Culimmadu waxay yidhaahdeen attacallulu bilqadari jahlu, marka wax lagu yidhaahdaba inaad qadarka ku marmarsiyootaa waa jahli wey. Diintana jaahil baad ka tahay, wax kalena garan maysa, dhaqan kalena garan maysa. Waxaa kaloo culimmada qaarkood odhan jireen low jaaza attacallulu bilqadari lacutilat alxuduud, hadday bannaan tahay inuu qofku qadarka xujaysto xuduuddaba waa la baajin lahaa. Jeelka waxaa dad ku jira oo dhan fasax bay maanta noqon lahaayeen, waayo qof kasta oo la waraysta waradu ninka maxaad u dishay, niyo ilaahay baa qoro dee gacanbaha iga dhacday, waa qadar alla iska sii daaya. Waradu maxaa wax u xaday, niyo qadar allah dhaco waa iska baahnaa, dee ilaahay baa qadaray sii daaya. Adu maxaa wax ku fasatay, qadar allah dhacayo sii daaya baa ka dhici lahay. Xuduud markaa la oogi lahaa ama xuquuq la kala qaadi lahaa ma jiro. Waa khalad qofku inuu habsanka u habsaamay guulla-aanta uu guul daraystay, uu ku guul daraystay caafimaadkiisa, uu ku guul daraystay dhaqaalihiisa, uu ku guul daraystay aqoontiisa, inuu qadarka u cuskado waa qalad, waa jahli weeye. Halkaa uu joogana wuu markaa ka kici karaya. Mid baad odhanaysaa sigaarka ma iska daysido, yani laa yashcur bilqudrati, ma dareensana inuu markaa awoodi karayo. Wuxuu leeyay ma karaynayo, ma karayo, waa iska dayli laakiin ma karayo. Warqaadka miyaa iska daysid, ma karayo. War fasaadka iyo dayaca miyaa iska daysid, ma karayo. Marka waayahay Rabadaanta waa adiga 12 saacadood subaxii kasoo bilow ilaa makhribkii, soodiga aan sigaar iyo qaad toona cunin, soodiga karaya awoodayo ma. Haa, Rabadaan waa geyr buu odhanaya, deerto waa ka duwan tahay. Marka waxaan odhanayaa waad karaysaa, waana doonayntii naftuun baad u baahan tahay xakamaysa, markaad xakamo bir u geliso. Kaas waa qodob ama waa qodobada ugu waaweyn ee dadka ka hor istaaga inay isbedelaan. Waxaa walaalayaal la doonayaa qofku bini'aadamka ah meel aanu gaari karin ma jirto, waxaanu dayn karin hadduu daaysanaa ma jiro, waxaanu gaari karin ma jiro. Daliil baanu haynaa hawshaas. Dadka qaar markaad tiraahda milyan shaqayso, anaan weyn wal milyan weyn buu kuleeyahay, xaggeen kala joognaa, maanaad milyan iyo hawshan ii saadinaysaa. Ibni aadamka ilaahay wuxuu ka doonay, haddaad halkaaad ugu fiirsada, ibni aadamka ilaahay wuxuu ka doonay inay janno galaan. Matluub, wax la iska dalbo waxa ugu weyn weeye, ugu sarreeya. Maadaama ilaahay kugu kalifay inaad janno gasho, macnaheedu wax kasta oo ka hooseeya waad samayn karaysa. Wax kastoo ka hooseeya janno gelitaankeed ilaahay awooddeed iyo arrinkeedii wuu ku siiyey. Cimlaaqa kugu jirun baa loo baahan in la toosiyo. Waxaa la yidhi dadalato qof kastoo wax gaadhay, najaax gaadhay ama meel kasoo dhalaalay, cimlaaqa baa dhex hurda baa la yidhi. Cimlaaqa waxa wax weyn ee xoog ah, naf xoog weyn baa dhex jiifta oo in la toosiyo la cariyo u baahnay. Markii tii la cariyay bu dabadeed hawadaa qabta. Qof kastoo bal najaaxay adigu u fiirso, cimlaaqa ku jira la toosiyo. Marka cimlaaqa kugu jira waa in la cariyo, la toosiyo, markaasaad meel fiican ama meel sare aad gaari doontaa. Qodobka labaad ee badan dadka ka hor istaaga waxa weeye laa yamlikuuna raqbata fi taghyiir, maba doonayaan inay isbedelaan. Allah laa yughayyir calayna, dadka qaar ku ducaystaan ba ilaahay xaaladda nagama bedelo, ma ilaahay inoo bedeleen laa dhaka khayr kale, allah inoogu bedelo. Inta badanna waxaa keena kasalka iyo caajisnimada ayaabaa taa keenta baa la yidhi. Qofku wuxuu iska doonayaa inuu halkiisaa yaroon iskaga sugnaado, laakiin weligiina meel gaadhi maayo, weligiina wax noqon maayo.
waxa kamid ah qodobka saddexaad yajhaluna at-tariqa ila at-taghyir dadku ma garanayaan wadadii ay u mari lahaayeen waba isbedeli lahaayeen laakiin ma garanayaan waa fiican yihiin arday wanaagsan weeye aad buu uga fikiraa mawaadiicdan una u baahan yahay laakiin wax ku caawiyo waaye macalin u sheega buugu ka akhristuu leeyahay taasina waa ka mid waxyaabaha dadka ka hor istaaga inay isbedelaan oo ay marka liibaanaan ay guulaystaan qodobka afraad yakhshawna nataa'ija at-taghyir marka uu isbedel yimaado isbedelkaasi wuxuu dhalayay dadka qaar ka sii baqaan wahada wahm watawajus tusaale ahaan marka waxaa la yidhaha berigii hore waxaba la iska waanin jiray waxaa la yidhaahdo sidaan inuukaba dhaa aynu isku waaninna takyiirke imika waxaba soo baxay waxa la yidhaha alkhawf min annajaax berigi hore waxaa jiri jiray alkhawf min alfashal in qofku fashal ka baqo imika najaaxaba laga baqaaba qofku wuxuu tasawurayaa ayag wax jira maa waxba isu geygeysanaya waad najaxday milyoneer baad noqotay aqoonyahan baad noqotay kadib baa markaa mas-uuliyaad buu sawiranaya waxaasaa lagaa dooli doonaa saasaa lagu odhan doonaa haddaad fashilanto waa lagula yaabi doonaa haddaad tidhaahdo milyan baan samaynayaa ood samayn weydo dadka hadhow ku odhan doona maxaad u samayn weyd xisaabo noocaasoo wujuud dhulka ku lahayn ayuu qofku sugeygeynayaa sugeygeynayaa total buu samaysanayaa alkhawf min khalaas buu istaagaya marka marka waxay leen waxaa dhiivalis baa la yidhahdaa waa shayaadiin weeye waa wahmiga shaydaanku qofka bani aadamka qalbigiisa uu ku tuurtuurayo khaliik waxaa dhinac iska dhigo najaaxa bilow laa takhaf min nataa'ij at-taghyir qodobka u dambeeya shanaad laa yashcuruuna bilxaajati ila taghyiir dad badani maba dareemaan inay u baahan yihiin taghyiirka ma dareemayaan inuu u baahan yahay ma dareemayo geemkiisu iska ciyaarayaa xaaladiisu iskaga jiraa najaaxan iyo waxaad ka sheekaynaysa iyo guushan iyo dadaalka iyo horumarka iyo xisaabahan uma daarnaba rininkaasi adigu unbuu kuu daaran yahay isaga umaba daaraa markaasaa marka laga yaabo haddaad kala hadasho ee tidhaahdo warbar ka kac war waa sidee adiga unbaa durmaan gaara iska tumanaya isagu warkaaba mahayo laakiin sadiqnii waxaad hoosta ka xariiqanaysaa lazman qofku daqiiqad kasta oo adduunyada guudkeeda uu marayo waxa uu ku dul marayo thamankeeda iyo natiijadeeda waa ka bixiya un ihtimaamaad maalintii kusoo maraysa 12 saacadood soo jeeda kusoo maraysa iyo habeenkii waxa ugu waaweyn ee ihtimaamka aada siinaysaa waa waxa noloshaada thamankeeda mas-uul ka ah game un haddaad 24 saacadood ku jeedo game wuxuu dhalay kuu dhalaysaa noloshaadaas 24 saacadood haddaad bugaa ku jeedana bugaag waxay dhalaan bay dhalaysaa wahaakada nin walba wixii uu beerto ayuunbuu dib ka goostaa dadka qaarkood waxaa laga yaabaa caajisnimada iyo howlahaas inay markaa ku keenaan cumar ibn cabdilcasiis wuxuu yidhi raxmatullaahi calayhi low ana annaasa kulama istascabuu amran tarakuuh maa qaama linnaasi diinun walaa dunyaa haddii dadku mar kastoo arrin ku cuslaata ay iskaga tagaan oo yidhaahdaan hawshaa ma kaleya iga daa oy ka caajisaan isdhiibaan diin iyo dunyatoona lama gaarin buu yidhi sidaa darteed qofku waa inuu cawaa'iqda mar keliya wada furo ama midhmidh u furo oo uu ka takhalluso oo uu markaa waxa weeye ka dhaqaajiyo okay qodobka xiga waxaynu insha allahu u gudbi doonaa maadaanu hayr maxaan bedelnaa isbedel garanaya maxaan bedelnaa saddex shay ba waynu bedeli doonaa ama saddex shay ayaaba inoo soo baxaya qodobka koowaad ee inoo soo baxaya waxa weeyaan marka takhyiir laga sheekeynayo waa kamaa yaraaka annaas iyo kamaa taraa nafsaka iyo kamaa hiya xaqiiqatku waa saddexda waa dadku siday kuu arkaan waa qodob xaqiiqada adigu sidaa tahay iyo saad isu aragto laba lagaagama baahnayo aad isku mashquuliso kamaa yaraaka annaas dadka iyo siday kuu arkayaan inaad isku mashquuliso looma baahna hadday qalad ka arkayaan kuu naseexaynayaan waa halkeeda laakiin mar kastoo najaax iyo wanaag iyo horumar aad samays tidhaahdo kolley dadka xiqdiga iyo xaasidkaa ku badan uga ba-a bani aadamka ku badan cadow baad yeelanaysaa markastoo tadawur samays tidhaa jamaaluddiin alqaasim raxmatullahi calayh wuxuu yidhi laa khayra fi man laa caduwa lah qofka aan cadow lahayn khayrba male buu yidhi leanna waxay ku tusinaysaa nicmad ilaahay u qariyo u gaar yeelayba inaanay jirin buu yidhi ka noocaas nicmadba haddii ilaahay ku siiyo tadawur bilowdo dad badan baa kugu kacayo dad badan marka looma joojiyo horta dadka waanad haamishkooga iska xidho kuu naseexaynaya waan soo wadnaa kamaa hiya xaqiiqatuka cinda allah ilaahay agtiisa xaqiiqadaadu maxay noqonaysaana say ku dambeyn dee ilaahay baa og adigu dadaal juhdi samee habeen iyo maalinba kac dadaal ilaahay baa og laakiin halka ku dambeyn maxaa lagaa doonayaa kamaa taraa nafsaka focuska halkaasa saaraysa adigu sida isu aragtaa may soo arkaysaa maanta inaad ku jirto fashal dariic oo aada u foolxunaa ka kac
ma isku arkaysa maanta najaax iyo wanaag ku sugan tahay asiyo wad is-araggaagu haddaba labuu noqdaa naftaada marka diirad ku eegto laba xaaladood baad noqotaa mastuur iyo manduur jaanib ama dhinac aad arki karto iyo dhinac kaa qarsoon waa sida maradaadan aad xidhan tahay oo kale maradaada qaybna waad arki karaysaa ade wixii gudahaadaaba og jaanibkan kale ee manduurkaana dadkuba waa kula wada arkaya wixii mastuurana adaa arkaya wixii mastuure kuu qarsoonoo maradaada gunteeda adiga mooye cid kale kulama oga waxaa lagaaga bahayaa islaax inaad wanaajiso fiimaa baynaka wa bayna allah wixii adigii ilaahay kuu dhexeeya wixii adiga iyo xuquuqda bani aadamka kuu dhexeeya wixii ammaanaadee laguu dhiibtay wixii sidqi iyo runa wixii khalawaad iyo marka aad gaar iska joogto ilaahay tabaaraka watacaala uu ku eegayo xaaladahaas waa kuu qarsoontay mastuur weeye waa wax qarsoon maxaa lagaaga baahanyahay islaax inaad wanaajiso ka shaqaysas haduu wanaajin lahayd manduur qaybta ibni aadamku kula arkayaanna waa alistinsaax shaqada kuu taalla wax weeye waa inaad dalbato in laguu naseexeeyo ood nusxi dalbato waa waxyaabaha dee qofka bani aadamka wuxuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam muuminku inuu muuminka kale u yahay mir'ah muraayad inuu yahay marka waa inaad walaalkaagii ka naseexo dalabto oo ku naseexeyo dabcan waa macaanidii hadda la waayey ama aan arrinta noocaasii jirin waayo dee naseexadii iyo qaabkii loo dalbayay ciddii laga dalbayay mawaasiin fara badan baa maanta khalkhashay oo isbedeshay qofku kumaba dhiiranaya inuu xataa naqdiga dhegaysto marka ladhaha waxaas iyo waxaasaa kaa xun ama halkaasaa kaa khaldan ma taxamuli karaya inuu dhegaysto ama uu qaato muraayad baa nabigu calayhi salaatu wasalaam muuminku muuminka kale ugu tilmaamay bal hadda sifaadka ay leedahay muumin u fiirso muraayadda kow muraayaddu qofku waxa ku sugan qoma been sheegto isagoo in yaroo dhibicii ku taallo kuma tidhaahdo waxa ku saaran qaarad dhan iyadoo qaarad dhan saaranna dhibic ugama dhigtay waxa jira unbay siduu yahay ugu sheegta oo qodob muuminka la doonaya inuu noqdo laba muraayaddu qofka ma daba socsocoto iyadu muraayadku daba socoto xaggaad ku aragta adu marka doonato eed isku eegto unbay kugu soo falcelinaysaa qofka muuminka ina waxa la doonayaa dadka ceebahooga inaanu sidaa u daba socsoconin oonu ku binaynin oonu tooshash daba sidanina marka ay soo gaadhaan wixii ay weydiiyaan marka uu uga run sheego sidoo kale waxay u baahan tahay in sidaa muraayadduba uga run sheegayso looga run sheego nusayo dadku iminka hadda waxay isugu naseexayaan waxaa la yidhaahdo bishardi rida markuu qofku ihaa ii naseexee aad yar warwaraysanasaayo deeta halka ihtimaamkiisu u yarbaday aad oranaysaa khayr bal taaba waayo waan kula waafaqsanahay bal taadaaba iska wado qofka maad u naseexayna waad qashtay dadka laftoodii baan macnaha garanayn markuu ku imanayo ii naseexe ku leeya wuxuu doonayaa wuxuu isagu watay inaad ugu naseexayso inoo cilmina waan doonayay inoo akowdhe inaan guursadana waan doonayay shalina ma hayo wax lalaaliya wax isugu ka beegana ma jiro waxna maan baran niyoan xaaladaada markan eegabaad leedahay waxaan u arkaa inaad waxbarataa inay fiicanta yar sabir maadaama maanta waxaad reer ku dhaqdan aanad hayn jahlina ku haysto markaasu deeta naqdi buu kugu bilaabaya dee haaye waxa iska jirta sidanoo sidanoo hadalkaagiiba xabadxabad usoo raacaya dabadeed markaad saa lahayda saa imaan jeedina kanaan u jeeday kaa markaad lahayda kanaan u jeeday kanna kanaan u jeeday nusxi maaha waxaas nusxi qofka marka tilaa walaal ii naseexe oo kula waxaya waxaasaan u arkaa waayahay jazaaka allah khayr xabad kale ha ugu darin ama ha qalloocda ama ay qalloocin mar dad nusxi weydiisay wixii ku anfacayana ka qaado wixii kalena war dambe markaa ha ka celinin ama dib ha ugu noqonin qodobka xiga aynu insha allahu tabaaraka watacaala uga sii gudbayno waxaa la yidhaahdaa qawaacidu taqyiir alkubra qaacidooyinka waaweyn ee la doonayo qofku marka uu isbedel sameynaya maraaxisha iyo xeerarka ay marto xaqiiqatan hadduu arrintan aada loo fahmana wax weyn bay qofka u tartaa marka koowaad waxaynu leenahay an tacrif wa tactarif wa tuqarir wa tukarir afartaa marxalay martaa kow an tacrif waa inaad garato waxa kaa sida ah bal alinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira ilaahay baa tabaaraka watacaala tilmaamaya qofku inuu isyaqaan horta bal qodob iyadii liloobina haddii wuxuun laga fikiro fikirku waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka yar yahay dunta uu ka khafiifsan yahay waxaad ka fikiraysaa markiiba waa la waayaa warqad iyo qalin qaadi iyo buugo yaanad iloobine qorto waxaad qorto an tactarif mushkiladaha ku haystaa waxa ay yihiin waxa aad doonayso inaad gaadho bal horta meel ku qoro waa inaad garato an tactarif annaka cala alkhata aw cala sawaab ma sax baa tahay ma khalad baa tahay ma salbi baad ku sugan tahay ma hijaabi baad ku sugan tahay
نقاط الضعف جاك يميلها هذا تقدر أنت يميلها هذا وده بضنتها واحد كون أحسن تيا واحد كون أنت برضه واحد جرب وتعترف نقصانك وجرته وإن أتجرته إياك والتبرير نقصانك وجرته ولي جامر مرسيها وصلين مشكلة ده إنها لاقي بروح ويقفك عيبتي يسيب مر مرسيها وصلين إياه ميلك هلا ميلك هلا وحي حلقية بعدين ولا هذا نيهو بري هران أنا قلت قال هلا لكن تهدي ولا دام عاركت وأفرك هذا إن شو نما عاركت ما حي قام ما عاركت نقصان السبب كل سبب ميرخ لو تيرنا يا أقوم وأن قال لا وحبان برن لها لكن سكول ده حنا ما عاركت أي نوع هاي صنع معلمين تها وحبو أهدينا يا قفك مركز طاو تبرير سمعيو أو وح مركز السبب أيو ميل مكيرو الاعتراف بالاقتراف وطبيعة الأشراف قف وحي وكجفي أنا كدما إنه قرته ولن يوسدين الرادية وطبيعة إليه أنت كشرفتها التبرير وصوصة التغيير بين هذين العلماء ذو إنه قف وحتغ مركب حوي تبرير يوم مر وحول سبب يوم مر مرسية وصناعية وسوس كل كها قالوا كلا يرنكيس كنا قرن سنة رشيس سوس كلا يوي يعني ما الله ودقاق ما يقف سددت تدو حلو بها هي تبرير ككائل عالي سالي رو غابن ان دسي ولاغي يابا قف كنو دوت كانو لهدو سيل اسكولاديي لو دلهعيناي مخايي هلكان جوغيو مخان لو دلهعيناي سو يغو واخ بدن سبب ما وحن دي ويدينيا حداد قد كو دحدو بيو كو جيرانو اطرفانايسو طحفانايسو ديت هلكان اد كو اركتو بحال يرا حد قبسطات بدباليسو اما اكو دبالانايسو كو بحايسو انتين ليك باد كفكرتها بهاشن اند غادو انتين ليك باد سكه فكرتها وني دوت وحن كو سو غورمان وايين dawladdu ku soo gurbeetay qoladii dabdamiska ciilkan ka saartay maxaa talo lambarkoodu maxaa waxa maad xasuusataa magaalada ku jirto dawladdu ma xasuusatid hooyada iyo aabahaana ma xasuusatid saaxiibkaana ma xasuusatid cid kale ma xasuusatid hamigaaga oo dhan waxa suu geysa kaif tahru bin hadii mushkila mushkilada sidee uga baxdaa nabadgelyada sidee u gaadhaa suqraat baa waxa la yiri waxa uu yimiday in ardaydiisa kamid oo markaas wuxuu calimni hikmata ya suqraat hikmada ibar wuxuu yiri xikmadan ku baray Brito la isu keeno badu dadayta key meel bi ku jira nama xikmadan ku soo baraya badii ba yar dhax kale markii xogaa Suudeen buu inta garbaha qabtay buu qusiyay in ka yara uu ku hayay hayay kiira ba haftay oo naftu qabatay oo soo markii sidii uu busiiday soo booday soo naftu oo bestiya koortan buu dhiibay sidii ma dilaysa anigu xikmadii barbaan ku leeyahay dil kuma arane markaas wax ku leh xikmadii baan ku barayay marka biyaha ku jirtay maxaad ugu baahi badnayd buu ku yiri markaas uu hawada markaas uu ilaad xikmadda sida ugu baahato waligaa gaari maysid waa misal ajeeb jiddan abqariya oo maskax weyn ka dambayso wax walaad u baahato ilaad sida taatarif inaad u baahan tahay oo hammigaaga oo dhan isugu geysa inaad hesho mooyaane gaawliga gaari maysid intaad meelo kale aad aadaynayseed maxaa ka laysii weeyo maxaa ka lay gaari weydaad hayso تقرر مركات قراصة كدي بوائنات جوآن كوجاد إنها بتدشوا هذا مصيبة تاينا سادو بحلايد هذا وناك تاينا سديا وسيكر للهيد وائنات جوآن كيد الله تيماتو أن ضد بدن يعترف يعرف مشكلة دي سو قرنا يا يعترف هذانا وقرنا يا هذانا بعدين إن شاء الله وين بدري دونا ما لين بنها جاي تبع الله ما قرنا مشكلة دي سوى بلا صلاة يعرف يعترف إنه بلا صلاة يهون صلاة تكلين هيه لا يقرر لكن جمعها بلابي ورجمعها امس عشاء كسوكاي امس صلاه ضد باكور بارك الله فيك صلاه والبسيده الدين لو يقول الهي هرت لو قبسنيا يقرر لازم وانه مكدان قرر وحددان غوان كو غارين بدلو صحو يكرر قدبك ودنبايا نجاحي يغوشي اسبدلكي او غاري وانه سي ودا وانه سي ودا وانه هلكا كو دينين ايات كمكيغا اه قرانيغا waxyiga nabiga kaleey salaatu wasalaam ku soo dagay ahdigi hore dhan aayad mukararat ah lagu soo celinaya thawaab iqaab thawaab iqaab qisas al anbiya wal mursaleen baa lagu soo celinaya lagu soo celinaya takraarkaas uu xukeenaya thubut sugnaa shukeeri markii iimaankii saxaabadu sugnaaday aqeedadii sugnaatay waxa yimiday aayadkii makkiga ahaa aayadkii madaniga ahaa ee dhaadheera iqaabkii thawaabka iyo ahkaamta sheegay iyo xuduudda aan iyagu soo noqon qodobka badan lahayn aayad kaasa soo digi marka qof markuu heer gaaro
naftiisa uu sii wadi doonaa meelo kale kusii kaxayn doonaa, laakiin waa inuu horta si uu halkan ugala dabaasho habeen iyo maalinba waa inuu ku celceliyo tikraarkii, wixii ku caawinayay muxaadarooyinkii uu dhegaysanayay, buwaagtii uu akhrinayay, ciddii uu kaaga dhawaaya ku caawinaysa tikraarka waa inuu markaa waxwe sii wadaa. Qodobka ku sii xiga oo insha allahu tabaaraka watacaala aynu u gudbi doono waxa weeyaan maada taxtaaju fii ariiqika ila tagyiir, maxaad u baahan tahay, what you want to need on your way to change, wadadaada maxaad ugu baahan tahay sidii marka waxa weeye aada wax u bedeli lahayd. Waxaad u baahan tahay saddex shay, alraqbatu walqudratu walmacrifa, waa si aad wax u bedesho waxaad u baahan tahay saddex shay. Kow waa inay rabitaan kugu jirto, laba awood, saddexna waa inaad aqoon u leedahay. Arrinta ku saabsan awoodda ayaabaa mulaaxada u baahan ama markaa sidaa aan lagu sii dayn karin. Marka lagu leeyay waa inaad isbeddel la timaada, awoodda aad u baahan tahay waa adnaa darajaat alqudra, waa waxa ugu hooseeya qof banaadamika, waa inaad kici karta dee, haddaad kici karto khalaas isbeddel waa jiraaya, waa inaad doonato. Raqba ku riixdana waa inaad u baahato, isla markaana macrifo iyo aqoon waa inaad leedahay. Si kale marka loo dhigo waxaa la yidhaahdaa dumuuxun waa wuduux, insaanka weligaa haddaad aragto qof wax gaadhay, labadaa shay oo isla helo wax ku gaadhay, dumuux hami iyo raqba ku jirtay xooggan wax mutahliyay, wuduux halkii uu mari lahaana waa u caddayd. Haddaad aragto weligaa qof wax gaari waaye, labadaasa ama ka wada maqan ama midba ka maqan, ama labaduba way ka maqan yihiin oo wuduuxna malaha waxna ma garanayo, raqbana ma laha oo wax shidaana ma jiro. Maalan tusaale ahaan wuxuu doonayaa inuu noqdo qof hodana oo dhaqaale leh, labadaa haddii laysla helo dheeraataya dhowaataya waa ka gaadha uu. Raqba hadday ku jirto waxaan rabo inuu qof dhaqaale la noqdo, wuduux wadadii uu mari lahaana hadduu garanayo, ilaaba ilaa uu gaadhaya dheeraataya dhowaataya. Waa sunanullaahi alkawniya, waa xeerarka ilaahay dhulka adduunyada u dhigay tabaaraka watacaala. Haddii labaduba ka maqan yihiin ama mid ahaan ka maqan tahayna ma gaadhayo. Raqba ku jirto uu jecel yahay habeen iyo maalin suuqyadu meereysanaya, laakiin wuduux wadadii uu mari lahaa ma garanayo, aqoonteeda ma gaadhi karo, waa adagta inuu gaadha hadduu gaadhana. Ama wadadiiba waa u caddahay laakiin waa caatiso raqbaan jirin, way adagtiyada lafteedana inuu markaa waxa weeye wax gaadhaa. Lianna alwuduuxa ila alghaayati yaquud ولأن الطموح للهمة وقود همة شلال يا مركا رغبة وحا لا إله هي الطموح وضوح ند هو غاية يا هلكا صوتو سفي عن وكو افتي من يا حلا دوني يا مركا لبا مد ام بان لوغا يا استحضار رمضان اما امتناع ام التزام لكن اللي يقول لي هاي وحس بدل لبا داس الرمض وانت بدنا كذا حيا misaal caafimaad kaaga doonaysa, aad baad u naaxday oo aad buuratay buuratay oo inaad samayso miisaanka inaad iska dhinto, labadaas ka dhaxaynaya. Marka la helo awood inaad u kacdo, raqba kugu jirtood rabta inaad markaa isdhuubtood miisaanka iska dhinto, aqoon aad u hesho sidii aad miisaankaaga ku dhimi lahayd, xog fiicanaad hesho, imtinaac waltizaam baa imanaya. Waa inaad waxyaabaha qaarna ka joogsato, xilligaad seexan jirtay, cuntadaad cuni jirtay, wixii macaamacaankii sukariyaadkii hawlihii waa inaad joojiso. Iltizaam waxyaabaha qaarna waa islaasimiso, exercise aad samaynayso, socoto aad samaynayso, hawlo aad qabanayso. Diintii waa sidaas, macaasi iyo shar baad sidaa u dhex fadhidaayo gebigaagaba ku qariso, xaggaale inaad u carartaad rabtaa. Alraqba walqudra walmacrifa, aqoon yeelo, muxaadarooyin iyo diin dhegayso, kutubta akhriso. Raqba waa inay kugu jirto, iyo wixiina doonayso awoodna walaad u kacdo, kadibna imtinaac waxyaabay xumaana inaad toojiso, iltisaamna aad la timaado, waa labada lagu kala hagayo. marka maada taxtaaju fii ariiqika ila tagyiir mushkilat almushkila, halkan waxa aynu yardul istaagaynaa wax aad u muhiima oo la yidhaahdo mushkilat almushkila. Mushkilat almushkila waxa weeyaan dhibaato kasta oo ku haysata waxay ka timiday dhibaato yarayd oo waqti la qabto aad qaban weyday. Dhibaato kasta oo kugu ballaadhato oo kugu weynaad xilli loo baahnaa in bool yar lagu geejiyo oo gebigeedaba layska awdo ayaabaad samayn weyday. Tusaale ahaan, gurigaaga waxaad maalin walba ku soo martaa qasabad yaroo tinaniqaysa oo jabtay, aroor walba deeta waxaa lagu dhahdaa naga hagaaji, biyaha nagu daadanaya naga hagaaji, aadna waxaad tidhahdaa waan hagaajinayaa insha allah in yar halayi kaadiyo, ilaa maalinta dambe qasabadaas ay fuux kugu tidhaahdo oo biyihii kugu daataan oo dhibaato badani ay kusoo gaadho. Haddaba mushkiladani waxay ka dhalatay mushkilad hore, balada tacriifka eeg, caayiqun yuwaajihu alfarda wayamnacuhu min taxqiiqi altawaafuqi aw buluuqi alahdaaf,
سواء كان أمرا غامضا وصعوبة ما قفك وعائق قفك كهري مادة وأديد إنه قارو إسوافتشنت وإسوافتشن يدني هيسا أما أجدد يسو قاريو أرنتا سامها قرصوناتو أما سكلب مركا وحدك هاو نقطي ومما يخلف لديه ما يخلق لديه حالة من التوتر والحيرة هذا اللي يتعاصو فيرس وأبو يروح أكتيس أبوريا إنه هذا يتعلق ضواخو ميلو أولاك عنه وقرنواعي تدفعه للبحث عن آليات وحلول التخلص من تلك الحالة وهذا يتعلق الريح ده إنه رادية ألاب أما واح وكوب حصدا أم حل ومشكلة كقبح مشكلة المشكلة أولاد ده ما أنت عضلا ببنتها أمر بتشال مشكلة يبات اللقين يا مال بيصل كل هذا مشكلة ده المشكلة ده المشكلة كلها كوفريس مال بيقى بشال حايا مال بيقى بشال حايا مشكلة المشكلة إنه مال أنت هسي مركع كذا لطي أما إكتب ده أن سيدا درت بآدي هذا مهم تهاي وحياة فرب بدنا نقول شيء نور هذا نوفر سنو سيدا قاري قاعد مشكلة دي بعد كوارك إيسا هداد قبل مويدو هدا إسبد الله يمويدو دي بعد كقوم إيسا دي بعد تبدا بيكين إيسا قولي جاجا أولاد دا عافي ما تكاجا تذكر قارو أرك يعني وحنو صلا يو أرمي أدخل تكتب تدري تسوي بعد مني والله النتيجة دا سو بعد دا يو حاسس كنا عايو ناس كعافي ما تقبا يقول لي محان يقول له عيا إن قبا ما أنت هدانا خصوصا بحين بريت ولا تخصوصا بحذويان أو قطعية سيدا درتيد مشكلة المشكلة هي التي تحتاج إلى الدواء قبل أن تكون مشكلة. ولبه يعني سير أردجان خبرات قاركود نوح هذا مشكلة المشاكل. طبعاً تبع على قرديجان. مشكلة بدل واحد كذا شان. هل مشكلة أو مركي هرين أطقبت أو بحنا. هل مشكلة أو ما أنت هنا وقت جاها مع مشاء أو كهاي ستوت لضة وخصنت هاي. أيان الله شاء ضرب بابينس. بكم أنا ضفير ستوت المشكلة التي في حياتك سيعني مشكلة بدل كوجود لنا أدمرك إسكاجش.